maxkamadda waxaan ku codsanayaa sharafta leh maadaama aniga aan qalad galay qaladkiina aan ka toobad keenay ma maqlaysaan wax aadan ku maqlaynaa qaladkiina aan ka toobad keenay iyadoo cid qasabtay aan la arag nimankii aan ka tirsanaa aan u sheego iri anigu idinka mid noqon mayo aan iri sida ay ugu soo fasaxeen eedaysanahan wuxuu halis ku yahay ummadda soomaaliyeed jiritaankeeda ayuu halis ku yahay cimrigiisa intuu ugu badan wuxuu ku qaatay inuu jabhad noqdo argixisada inuu ka mid noqdo u dagaalamo ummaddan soomaaliyeed uu laayo ceyrgaabaha haddana loo diray fiiri u fiirso mudane guddoomiye waa dembi dembiyada socda ka mid ah waay macnaha muqdisho ka bilaabay shabeellaha hoosuu ku xujiyey shabeellaha dhexuu ku xujiyey hore u sii socday galgaduuduu aaday goboladii bariyuu aaday goboladii waqooyi haddana ka dhacay nida ah intuu uu xiraa xaaskiisina waa dhimatay asagaa lagu baa naafo ka ah maxaan kuu sheegaa awo aabihii sariir buu saaran yahay hooyadii waa dhimatay ehelkiisi buu soo aaday qofku waa dambaabi kara ataaibu kama laa dambe lahwin qofku hadduu toobad keeno wuxuu la mid yahay qof aan dembi lahayn ciise cali xirsi warsame muuqaalkiisa sidaa ugu jeedaan markaan waxaa waaye qaabka uu magaalka u maraayo iyo sida aan loo dareemayn isagoo iska dhigaa nin nabadoona shaalkiisa wato koofiyaddiisa yartaa iska wato haddana sidaasay tahay dhagartii al-shabaabnimona waa ku duugan tahay sidaanuu magaalka ku maraa oo hadda kama shakinaysid isma dhehaysa hadduu kaa hor yimaado ninkaana al-shabaaba laakiin waa horjooge khatar ku ah amniga madan guddoomiye eedeysanahal sida aan maxkamadda ka hor caddeenay sanadkii 2012 ayuu ku biiray kooxda argixisada ee al-shabaab eedeysanaha wuxuu ku jiraa kooxda al-shabaab in ka badan 2012 sannadood uu ku jiraa wuxuu argixisada uga soo shaqeeyey degmooyinka afgooye mareerey jowhar beledoogle goobaale caliyaale wuxuu tababar ku soo qaatay degmada diinsoor gaar ahaan deegaanka arbacow waxaana la soo baray isgaarsiinta iyo hogaaminta sida uu jabhad u hogaamin lahaa kadibna waxaa madax looga dhigay jabhad ka dagaalanta buulamareer waxaa halkaas ka soo gaaray jab wuxuuna ka dagaalamayey deegaanadaas aan soo sheegnay 2014 ilaa 2016 uu ka dagaalamayey kadibna waxaa loo wareejiyey eedeysanaha galguduud gaar ahaan xarar dheere kadibna waxaa loo sii qaaday deegaanka deegaanada maamulka puntland gaar ahaan eyl halkaasoo ay kula dagaalameen ciidanka amniga ee puntland waxayna ciidankii puntland ka dileen 24 askari sidoo kalena waxay ka dhaawaceen 27 askari eedeysanaha waxaa lagu dhigay gacanta isagoo dagaalamayo faldembiyeedka isagoo gacanta kula jiraa gacanta lagu dhigay eedeysanaha waxayna maxkamadda ciidamada qalabka sida ku xukuntay dil toogasho sanadkii 2016 xukunkiisii waa soo bandhigi doonaa sanadkii 2018 ayuu dib u eegis qaatay eedeysanaha waxaana lagu xukumay 10 sano oo xabsi ciidana sidoo kale maxkamaddu waa u soo bandhigi doonaa dib u eegistaas balse eedeysanaha wuxuu ka baxsaday xabsigii lagu xukumay iyo halkii lagu hayay ayuu ka baxsaday taasoo noqonaysa faldembiyeed hor leh faldembiyeedkii loo haystay ee argixisada ahaa wuxuu ku darsaday faldembiyeed kale oo haddana fakasho ah si waafaqsan qodobka 305 xeerka ciqaabta soomaaliyeed wuxuu ku laabtay buuraleyda calmadow sidoo kale xukunsanaha isagoo degmada ceelgaabo ku dhuumaalaysanaya ayaa waxaa qabtay ciidanka amniga waxaana lagu xukumay eedeysanaha mar kale 8 sano xabsi ciidana ugu dambeyn eedeysanaha waxaa lagu soo wareejiyey mudan guddoomiye liistigan iyo sawiradan halkan ka muuqdaan waxaa waaye maxaabiistii eedeysanahan ay isla soo baxsadeen xabsiga boosaase ay ka soo wada baxsadeen ee laamaha amniga weli ay ku raad joogaan eedeysanahan uu ka mid yahay intaana waa lagu raad joogaa wuxuu ku xadgudbay qodobka 61 farqadiisa 2aad xarafka ta oo 5 sano iyadoo ka soo wareegan ayuu eedeysanahan dib ugu laabtay kooxda argixisada xarafka ja ee isla qodobkaas wuxuu leeyahay marka dembiga dambe la galay dhexdiisa ama kadib fulinta ciqaabta ama isla waqtiga dhexdiisa kan xukumani si xadgudub ah u hor istaago fulinta ciqaabta fulinta ciqaabtii 10 sano lagu xukumay ma fulin 3 sano markaan qaatay kadib waan ka baxsaday yiri xabsiga argixisadana waxay xabsiga u soo weerareen rag asaga uu ka mid yahay dartiis maxkamaddu ka hor caddeeyey way caddahay asaga iyo rag la mid a inay la baxsadaan ayay u soo weerareen xabsigaas wayna ku guulaysteen eedeysanahanna waa la baxsaday buuraha calmadooba la geeyey
argagixisadii dib ugu laatay dib ayuu hadan u soo kursay ayrgaaba hadan loo diray fiiri u fiirso mudane gudoomiye waa dambi dambiyada socda kamid ah way macnaa muqdisho ka bilaabay shabeelo hoos ku xuji shabeelaha dhaxo ku xuji hore u sii socday galgaduudo aaday goboladii bari uu aaday goboladii waqooyi hadan ka dhacay eedeysanahan wuxuu halis ku yahay umada Soomaaliyeed jiritaankeeda ayuu halis ku yahay cimrigiisa inta ugu badan wuxuu ku qaatay inuu jabhad noqdo argagixisada inuu kamid noqdo u dagaalamo umada Soomaaliyeed uu laayo qiraalkiisa wuxuu ku cadeeyay in 72 askari uu dhaawacay 42 askari ay dileen u fiirso mudane gudoomiye da'da uu jiro iyo faldambiyada uu galay ismalaha halkii laga rabay inuu eedeysanahan hadda ciibaadeysto oo toobada uu dhawaado balse horey ayuu u sii socdaa mudane gudoomiye waxaan maxkamadda hor keenay cadeeymo ku filan eedeysanahan inuu faldambiyadkan galay sababtoo ah maxkamadda waxaan hor keenay xukunadii ay xukumeen maxkamaddii darajada koowaad iyo maxkamaddii sare sidoo kale inuu gobolada uu qooyay faldambiyeedi ka soo geystay oo la xukumay maxkamadda ayaan ka hor cadeenay baarii kiiska maxkamadda ayaan hor keenay eedeysanahan wuxuu khatar ku yahay ummada Soomaaliyeed oo khatar ku yahay waxaan maxkamadda sharafta leh si xushmad loogu codsanayaa marka bacdama eedeysanahani uusan ka toobad keenin faldambiyeedkii koowaad ee argagixisada uga biiray sanadii 2012 asagoo faldambiyeedkaas geysanayana ay qabteen laamaha amniga lagu xukumay xukunkiina uu dhammaysano waardiyihii xabsiga ku waardiyeenaya uu dilay haddana dib ugu laabtay argagixisada haddana lasoo qabtay asagoo kooxda argagixisada weli ku jiro waxay halkaas caddaynaysaa in eedeysanahan uu halis yahay aan lagu sii dhexdeyn karin bulshada Soomaaliyeed kama laabanayaba kama tanaasulayaba argagixisanimada saas darteed bacdama ay ku caddahay eeda aan ku soo eedeenay eedeysanahan isla markaana ay waafaqsan yihiin qodobadii aan ku soo eedeenay waxaa maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa weliba si xushmad loogu codsanayaa in eedeysanahan ay ka dhex qabato bulshada Soomaaliyeed oo aan lagu sii deyn isla markaana ay ku xukunto ciqaabaha ugu adag ee ay dhigayaan qodobadii aan ku soo eedeenay maxkamadda sharafta loo maasan tahay asoon shabaab ahayn baa la xukumay xukumkan dambe oo ku dhacaya shabaab ma ahayn shabaabku waa fikri fikrigaas sida uu garsoorihii hore oo qiraal ka qoray uga sheegay inuu ka dhaartay inuusan dib dambe ugu noqonayn baa dhab ah waxa xafiiska xeeladda haddii soo gudbi ama baaruhu sheegay wax asagu sheegay wax ka baxsan maysan keenin wixii asagu u sheegay unbay sheegeen wax ka baxsan ma sheegin laakiin wuxuu asagu sheegay qayb qariyeen qaybta asaga intifaacis anfacaysay bay ka reebeen oo maxkamadda baa lagu keeneen qaybta asaga dhibaysa unbay sheegay taariikhisu ka sheegay runbuu ka sheegay maadaama marka uu run sheegay xukunkiina uu dhammaystay dambi kalena uusan gelin si nabadgelyo airborka Hargeysa uga soo baxay si nabadgelyaan airborkan uga yimid mar labaad in la xiro ayaa u dhib maxkamaddu dhib urada cadeymaha u dhib inaan usas dhuumashan iyo dhibaatana uu ka u haynin wadanka dib damaanad dib soo gelin baa dalil u tahay waxaan wax anoo soo gaabinaya khulaaseynaya maxkamaddu ha fiirso qodobka 8aad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ma suurgal ma aha ninka kani mar labaad dambi ciqaabkiisii soo dhameysa asoo dambi kale uusan gelinin mar labaad inuu soo maxkamadeeyo waxaa maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa si waafaqsan 112 inay 115 inay sii dayso qodobka 112 iyo 115 intaba waxay cadeynayaan haddii xeeraaliyuhu caddayn keeni waayo inuu dembi labaad dib ugu noqday dembi labaad inuu dib u noqdana wax cad ma aha wax ka soo baxay waa wax cad inuu ka baxay waxaa maxkamadda sharafta ka codsanayaa waa nin da'ah intuu uu xiraa xaaskiisina waa dhimatay asagaa lagu baa naafaka ah maxaan kuu sheegaa aabihii sariir buu saaran yahay hooyadii waa dhimatay ehelkiisii buu soo aaday qofku waa dambaabi kara ataa'ibu kama laa dambi lahawin qofku hadduu toobad keeno wuxuu la mid yahay qof aan dembi lahayn inay maxkamaddu marka dembi lahaan u aqoonsato xorriyadiisa u celiso maxkamaddu waa madsantay doodii aad dhacday kadib maxaa codsanay maxkamadda waxaan ka codsanayaa sharafta leh maadaama aniga aan qalad galay qaladkiina aan ka toobad keenay ma maqlaysaan wax aadan ku maqlayna qaladkiina aan ka toobad keenay iyadoo cid qasabtay aan la arag nimankii aan ka tirsanaa aan u sheegaa iri anigu idinka mid noqon mayo aan iri sida ay ugu soo fasaxeen aabahayo meel yaalle aan u socday tacbaana aan u socday
ina wadankayga soo aado oo dadkayga la noolaado aan u socday wax leega sheegay oo leega gobol ka soo dagaalamana aan waligaa ka dagaalamin wax aan taar isgaarsiin aan ahayna waligaa gacantayda aan saaray inta ayaa kamid aha maxkamada sharafta waxaan ku codsanaya in xurriyadeedu dib ugu soo celiso internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah